بسم الله الرحمن الرحيم اجيسيال بسود واد اوركي ساعدة شبكة اوركي دات كوم توبيا كتري سنة عيدة مضامي سوم غاران كوي ثوبيا يامان تيسو غاري دقمدو دو سمريب يدونا يكولا مالا يشين مسؤولين كتري سن معمولك دقمدو دو سمريب وحانا كولا مالا سيا يكو ساب سنة ينسيدي ايو وضا شاقين لهايين معمولك دقمدو دو سمريب يعيدة مضامي سوم انتاسي كدبا يوحا ورباين تشير جرايدو قبتي gudoomiyaha maamulka degmada dhuusamareeb macal abdiraxmaan geedo qorow iyadoona uu ku saabsanaa shirkaasi sidii uu uga warbixin lahaa waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac. waxa maanta oo taariikhu ay tahay ka wada bisha saddexaad magaalo madaxda gobolka galgaduud degmada dhuusamareeb waxaa soo gaaray qeybtii koowaad oo ka mid ah ciidamada ansoom gaar ahaan ciidanka etoobiya. marka waxay la shireen taliska qaybta koob labaatanaad iyo saraakiisha ahlu sunna waljamaaca qayb ka mid ah iyo maamulka degmada dhuusamareeb waxay kaloo sahniyeen deegaano ballaaran oo degmada ka mid ah oo qaarna yahay magaalada dhexdeeda qaarna uu ka baxsan yahay meelahaasoo ay rabaan insha allahu inay degaan. marka shirkaasaan meesha ku qabsannay aad iyo aad iyo is-afgarad wanaagsanna waa ku dhammaaday. magaalada may joogayaan mise meel socdaanayeen ii sheegeen? hadda qorshahoodu wuxuu yahay inay meeshaan soo degaan haddana qeybtii koowaad ay yihiin. iminka waxay nagala hadleen degis ay deegaanka degayaan. waxay kaloo noo sheegeen arrinta ay amisom soomaaliya u joogto inay meesha inay ka wadaan ay rabaan oo ah inay dadka argagixisada ah oo deegaanka dhibaatada ku haaya inay wax ka qabtaan laga fujiyo iyadoo la iskaashanayo dadka deegaanka degan iyo ciidamadaas intaba dadka walaalahana oo ay cadowga ku dhegan yihiin haystaan. markii ugu horreysa ayay noqonaysaan ciidamada amisom ah oo sheeganaya inay la dagaalamayaan xarakada al-shabaab ay soo gaaraan xarunta gobolka galgaduud.